نيني حاسكي سي ايا اوغوري غوري عصب ارورتي اوغوري سي اي كوا بريسان غوري غاسي وليب ايغو قراعانيا اي اي قبردي او تل مامي صداقة مرايا دي دا بيرتا كدح موقتا اي اي وداقان ايغا يدرسكو دا كتيري ايغ بالقعلي قبرد درسكينا دركا اي داخدي نظيف ماها واهوبال اني سوق دا تسابون جبن gabadhii waxay la qabsatay mar walba ay aragto gabadha dariskeeda ah oo dhar wareysa inay nadaafadeeda iyo nadiifiyayaasha dharka ay ku dhaqaysa ay ka faalooto maalmo kadib gabadhii way amakaagtay markii ay aragtay xariga gabadha dariskoodu dharka ay dhaqday inay wada nadiif yihiin markaas ay ku tiri ninkeedii ugu dambeyntii way baratay gabadha dariskeena sida dharka loo dhaqo ninkeedii ayaa ugu warceliyay gacali soosaaka xilli hore ayaan ka toosay hurdada oo aan nadiifiyay muraayada daaqada aad ka eegaysay gabadhaas dharkeeda oo iyadu wasaq lahayd yacnii dharka ay dhaqaysay gabadha dariskooda ah ma ahayn kuwa wasaqa ee muraayada iyaga iyo dariskooda u dhexaysa ayaa wasaq ahayd casharka koowaad aynu ka faa'iidayna qisadani waxaa weeye aalaabo uma aragno umuuraha sida ay yihiin ee waxaynu u aragnaa sida aynu inagu nahay shakhsiyad ahaan tuugu qofka aan waxba xadin ee aan isbiimayn waxa uu yaqaanaa fulay hamaanada huwan qaawanta ahi inanta asuran waxay u taqaanaa midka kan oo irdihii nolosha iska xidhay been hawaasku waxa uu arkaa runlowga jaahil aan garanayn sida wax loo xeeladaysto ee nolosha afmacaan wax walba loogaga dhammaysto taninka iska dhigta ee dharkiisa iyo dhaqankiisa yeelataa gabadha dhadignaanshaheeda ku dhegnaata ee dhowrsanaata waxay u taqaanaa mid taag daran sidaasoo kale ayuu qof kastaaba shakhsiyaddiisa dadka kale uga dhex raadiceeyaa waxaynu u aragnaa nafaheennu inay yihiin halbeega lagu kala qiimaynayo dadka kooda libinta gaaray iyo kooda aanay lug yelaani isu gaarin waxaynu silowsiinaynaa in naagta magaalaysatada ahi ay jeclaysan lahayd in idil ahaanba dumarka ay wada magaalaysato noqdaan si aanay keligeed ceebta ugu dhicin waxaynu silmaansiinaynaa in tuugu jeclaysan lahaa inay idil ahaan ragguba tuug iyo wada qaa'imiin noqdaan si aanay keligii ceebta ugu dhicin waxaa intaasba ka sii xanuun badan haddii ay dadka samaha ku suntani ugu dadaali lahaayeen faafinta wanaaggoodaas sida ay kuwa xumaha ku sheegani ugu dadaalayaan oo kale in adduunkuba uu wanaaggu maasheyn lahaa uu xumuhuna qarqoomi lahaa casharka labaad aynu ka faa'iidayna qisadani waxaa weeye qofkii ku fooganaada dadka kale ceebaalkooda isaga ayaa ceebtiisa ilaawa qofka isagu ceebaalkiisa ku fooganaadana maba helo xilli uu dadka kale ceebahooda ku lafaguro balse aadamaheennani nafsad ahaan ayaynu u doonaynaa in aynu adduunka beddelno oo aynu ka dhigno mid la jaanqaadaya innagu sida aynu nahay iyo dabiciyaddeenna iyadoo ay weliba aad inoogu fududdahay in aynu nafaheennu wixii xumaata ah ka beddelno oo nolosha xaqiiqadeeda aynu innaga la jaanqaadno waxaa jirta sheeka baraley la soo tabiyo oo dhigaysa inuu maalin boqor u soo baxay si uu xaalka dadkiisa wax uga soo ogaado kadibna ay cagta qodaxi ka mudday markaas ayuu boqorkii wasiirkiisii amray in jidadkii boqortooyada oo dhan lagu goglo harag wasiirkii ayaa u sheegay inaanu howlgal dhayala ahayn ee uu boqorku ku ekaado inuu go' haraga dhigo cagtiisa halka uu dhigayo sidaasna uu dalka oo dhan ula mid noqonayo sidii inay hargo ku wada goglan yihiin waddooyinka dalka oo idil maadaama uu boqorkoodii harag cagtiisa hoos yaallo waxaana la sheegaa in sidaasi awgeeda lagu bartay kabaha isbeddelka nafta ayaa ka mudan wax ka beddelka adduunka isaga ayaana ka dadaal iyo howl yar kana saamayn iyo waxtar badan casharka saddexaad aynu ka faa'iidayna qisadani waxaa weeye shaqada ugu sahlan ee uu aadmigu qabtaa waa dhaliisha dadka kale iyadoo haddana waaqiceena nololeed aan waxba ka beddelaynin ee ay sii foolxumaynaysa uun inaad cambaarayso hantiilayaashu hanti dheeraada kuuma horseedayso inaad ceebayso wadaaddada ilaahay diinkiisa dadka ugu baaqayaa iimaanka kuuma siyaadinayso dadka gafood dhaliil mar walba huysaa qumanaan iyo saxsanaan barax tiran kuma dhexlasiinayso haddiiba ay dhacdo oo rabitaanka naqdinta iyo dhaliisha ah ee aynagu beerani uu kugu cadaadiyo inaad wax cambaarayso ha noqoto falanqayn wax dhisa ee yaanay noqontu wax dumisa gorfaynta iyo falanqaynta dhaliileed waa sidii kabadawa ah haddii tankeeda la dhaafiyo oo kabadda in yari ku darsanto cudurkii lagu daaweynaya gardaamo ka weyn ayay geysataa xitaa talada iyo naseexada aan sida dabacsan ee dabicisamaanta ah loo odhani qalbiga ma degto markii uu lahaa fircawn waxa uu yidhi fircawn waa aniga rabbigiina ugu sarreeya
إلهي سبحانه وتعالى نبيدي أدري وحقوق لها فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى كل هذا النقول أو دبعسا بل إنه وحسوس أم عبسده يعني سيو هذل كي نطلو مر ويشو له جد بعسن او نحريس له او نقول كل هذلا عشر كافراد اي نكفى اذي نقصدني وحا ويه قففكا قدتك كلاقو منان توضا اي قففكا قديقان نفتا ذا سيدا كوها بون اي دتك كقدو وانتا ايوها البيك او هبسوق دو بدد عسكان اي صوصح سنان توضا اي اذي قوضا كوي نبي نوح بينيي وحا يسكوه السين اي يقو سحسنيهين كوي نبي إبراهيم عليه السلام دبك كتوري كما أي هلين إنو إلهي دو دي بدنا هل إلهي سقسو أروريي كوي نبي موسى عليه السلام بدا كدب قلي إدلكي سو أومنا وحي أمليني إنو إساق أرلد فسهادين يو نبا دين صاحب يال